مناسبة سهر سرلوسو أغاسي مي أو أيكو قلن تبيين بقول أرضي وحرفة كلا دوان كبرتي حرون تبورة ما جوب سنتر إما قالة بورة ما مناسبة دان أيا وحاكا سو قيب غلاي مسؤولين كسو هايدها جوب سنتر كعاوية برنامج يدا أي فوليسو حل بانو كسعودي قولها ديگان كبورة ما يمرتي شرف كلا وهرين تايا مناسبة دا وحاكا هادلي مامولها قود أي حرون تبورة ما جوب سنتر بروفيسر إسماعيل آدن ميعاد يمسؤولين تيكا سو قيب غلاي مناسبة داسي وحنا هذا اللذو دي كميدها انتا كديب ولا ليال ilaahay ma hadlay marka koobaad marka xigta waxaan aad ugu mahadcelin lahaa macallimiintii sharafta badnaa ay qaarkood inaga la joogaan goobta ee ardayda maanta shahaadooyin kala gudoonsiinayo sida joogtada ah heel iyo hoob leh u garab taagnaa wax soo baray waxaa la maylaawana cidda mashruucan inaga caawinaysay oo hay'adaha ay ka mid yihiin Oxfam oo inala joogta iyo IOM oo mashruucan aan la wadnay dowladda Netherlands oo marka horeba soo bixisay waxaan aad iyo aad sidoo kale aan ugu mahadcelin lahaa tiimkii hawshan isku soo dubariday tiimka xarunta Job Center iyo hay'adda soosta ka socda intaasoo dhan kadib waxaan leeyahay walaalayaal markii afraad oo boqolkii afraad ay qalinjabiyeen baad maanta markhaati ka tihiin saddex goor oo hore iyo mid markiiba boqol ay dhammaysteen marka dadka xirfadaha kala duwan ee lagu shaqaysto dhammaystay ilaa markii qaybtan mashruuca Job Center ku bilaabmay 2016-kii waa 400 oo qof oo wiilal iyo gabdho isku jira intaa waxaa dheer dhalinyar kale oo tiradoodu 800 noqonayso oo bartay sida ama shaqo loo raadsado ama shaqo loo abuurto kolleynta dadka joogtada xafiiska imaanaysa ee caawimaadaha la xiriira mowduuca shaqada iyo shaqaaleyntu tiro ma lahan waa ilaahay mahadii waqtiga kooban tiro intaa la inay ka faa'iidaysatay intaa waxaan uga gudbi lahaa walaalayaal kolley hadal badan maanta anaga nooma furna waxa nagu filan oo aad iyo aad aan ugu mabsuudnahay ilaa hadda wajiyada quruxda badan leh eedin hor fadhiya waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa oo idinka codsanayaa inaad sacabka u tuntaan tiimkaasi farsamada farshaxanka bartay sida cajiibka isku soo agaasimay weliba alaabihii ay ku sameeyeen kalaaskana soo bandhigay cunto wadani soo bandhigay waan ku soo dhaweyn doonaa insha allah mikrofoonka macalimiintiina sheegtaa la rabay alaabaha qaarkood dadkii sameeyey oo ardayda ka mid a qaarkood iyagoo iiba ayay yaalaan waxaan rabnaa inaad dhiirigelisaan idinood alaabahaad iibsataan marka bandhigaasa soo bandhiga insha allahu tacaala sanadka soo socda 2020-ka xirfadahaasoo kale iyo kuwo ka duwan iyo ku cusubba waa inoo bilaabmi doonaa insha allah sanadkan waxaa nagu cusbaa xirfadda qurxinta darbiyada bannaanka magaalada ku cusub oo badanka ay dad ajnabiya ka shaqaynayeen oo markii koowaad magaalada dad lagu tababaray xirfadda cladding loo yaqaano kuwa kalena waan ku sii kordhin doonaa ama bacd waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan wejiyada farxadda ka muuqato ee hortayda ka muuqda aniga oo ku hadlaya guddoomiyaha ururka soosta dad fara badan oo ama dhalinyar fara badan oo halkan fadhida waxay taqaanaa inaan ahay macallinkoodii laakiin waxaan ku hadlayaa maanta ururkan hawsha fulinaya ee soosta oo Job Centerna ay tahay mashruuc ay soosta fulinayso ee guddoomiyahoodii waxaan aad ugu faraxsanahay ururka soosta oo howlo fara badan oo tirinina qabata waa dufcadii afraad ee ka qalin jabisa xarunta Job Center taasoo maanta ay halkan ku sugan yihiin 4 qaybood oo ah 100 arday oo ka qalin jabinaya xirfadaha kala duwan ee meesha ku yaala aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa waxaan kaloon u mahadnaqayaa xubnaha dowladda ee halkan fadhiya ardaydii qalin jabinaysay iyo waalidiintoodii iyo marti sharafta kale ee inala jooga waxaan wax yar ka hadli doonaa soosta waxa ay qabato soosta waa urur maxalli ah waxay la shaqaysaa hay'ado fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee halkaa ku qoran sida Oxfam ay ka mid tahay IOM oo ahayd hay'addii tareeninada ugu badan ka qabatay magaalada Borama ee ay fulinaysay soosta laguna fulinayay mashruuca Job Center waxaan rajaynayaa xirfadaha aad barateen inay noqon doonaan midood ku anfacdaan oo wax badan idin qabata haddii Ilaahay dhaahdo waxaan idin kula dardaarmayaa ardayda baratay xirfadahan inaanay xirfadahaasi noqon mid guriga lagula noqdo ee ay noqoto mid lagu shaqo tago oo fadhiga laga kaco abaad salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
إلهي بمهدل مركة وره سبحانه وتعالى نوفد دي إنه مركي أفراد قوبتان اسكوغن نمادنو حفلت دا قروح دا بدن وكاله قلن چمينتا أرده دا دمبايساتي حرفدا كلا دوان هاي دا أغسوام لنشا قيسا هاي دا IOM إيو بورما يوتيوب سنتر وحاي برنامجك بلابين لبدي كون يلي هيتوانكي بشي كوبات ujeeddadii sunu ay taahay in dhalinyarta lagu dhirigeliyo laguna caawiyo inay yoolkooda iyo himiladooda gaaraan ka barnaamijka waxaa la ilaahaa Work in Progress Project afar sano ayuu socday ilaa hadda waa socdaa waxaanu sii socon doonaa afar sano dambe marka waxaan filaynaa inaan markasta ku dadaalayn xirfado cusub ay ku soo biiraan sida aynu u shaqeyno ama barnaamijka ee mashruuca dhalinyartana markasta laga caawiyo xirfadaha kala duwan ee suuqa ku soo badanaya ee baahida loo qabo suuqa waayo waxaa muhiim ah inaad barataan xirfadaha marketka ama suuqa looga baahan yahay ha noqoto video production ha noqoto digital ha noqoto electricity ha noqoto cleaning oo ah iyadana course cusub ayaan ku soo biiray anigu kelmaddu maan idin oran lahaa inta aad hanga ku barateen ama aad maanta ku soo bandhigteen maaha keliya taa waxa keliya taa u tahay foundation ama bilow safar dheer oo la rabo inaad martaan marka waa bilow waxaad u baahan tahay inaad ka sii wato xirfadda aad maanta baratay inaad advanced level seed officer super advanced ka dhigto gebi waxaan leeyahay hambal iyo ardayda qalin jabisay aniga waxaan doonaa gudoomiye ardayda waxaan ni rajaynayaa wax qabad fiican in aad dalkiina iyo diintiina anfacdaan hadal badan inaan waxaan ku sii raaxo ma jecli wani aan badan sanad aad baan u farxsanahay inaan imaado maanta halkan oo kana mid ahay ardayda ka qaljiminaysa kana barsay handcraftiga ama xirfadda gacanta iyo sidoo kale sida business u furan lahayd business management aad baan u farxsanahay aad baan ugu mahadcelinayaa xanuuntu adeegyada ay na siisay waxaan rajaynayaa inaan dhamaantayo ka midho dhalin doono wixii aan baranay aan practicalna u qaban doono awna noqon doonin dee wax maanta halkii aan baranay aan kaga tegi doono ama aan ku joojin doono ee aan ka dhigi doono waxaan hore u sii wadno oon ka dhigno wax noo soo kordhay oon dhaqankii iyo hidihiina kor u qaadno iyo waalidiinta ardayda dhammaantiin waa idiin hambalyeynayaa hore u socod baan idin leeyahay waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa job center job center oo fursado qaaliya siisa dhalinyarta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadkana shaqo abuur u samaysa anigu aan ugu horeeyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa job center marka waxaa kaloon mahadcelinayaa ardaydaydii sida quruxda badan la iila soo dhamaysatay tababarkii la bilaabeenna iila dhamaystiray aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay wixaad maanta barateenna ha ka caajisina meelna hala fadhiisanina hore u sii wada wax badanna waan ogahay oo ku shaqaysta ilaa haatan hadday ahaadaan lodkii hore iyo hadday yihiin kuwa qalinjibinaya way ku shaqaystaan waxna way kula soo baxeen intaa in ka badan baa leeyahay ku faa'iida anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka degmada Boorama waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oon u mahadnaqayaa Boorama Youth Job Center iyo hay-adaha caawiya ee ka qayb qaatay in ay soo saaraan ardayda intaa le'eg ee farsamooyinka kala duwan bartay ee ku bixiyay juhdiga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxayna u tahay sharaf iyo karaamo in degmada Boorama ay soo baxaan dad iskil badan bartay oo xirfado badan bartay si ay u caawiyaan lafahooda iyo qoysaskoodaba wax maanta farxada in la helo hay-ad noocan oo kale ah oo dhalinyarta rag iyo dumarba qof walba wixii uu jeclaa ee mawhibadiisu ahayd haddii ay tahay ganacsi haddii ay tahay xirfad haddii ay tahay farshaxan adeegyadii kala duwanaa ee bulshada runtii ku training garaynaysaa job center waanu mataqaanaa waanu ku hambalyeynaa shaqada ay u hayso runtii gobolka iyo guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan degmada Boorama ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jabinaysay ee bartay xirfadahan kala duwan